aqoonyahan maxamed cali bile oo ku sugan dalkaasi nigeria kana tirsan mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarkii mas-uuliyiinta xisbiga wadani ay ku tageen dalkaasi kenya ee laga bixiyay aragtida badan waxaan jecelay maanta inaan in yar ka idhaahdo arrin maalmahanba warbaahinta isla dhex marayso oo ku saabsan wafdigii xisbiga qaranka ee wadani uu ku tegay magaalada nairobi oo dadku ay sawirro kala duwan ka bixinayaan wafdigu wuxuu inoo sheegay in ay arrimo badan oo danta qaranka ay u tageen magaalada nairobi oo ay ka mid yihiin abaaraha oo ah dhibaato weyn oo ummaddeenna haysata oo ay ka mid yihiin xoolaheenna oo la xidhay oo ahaa lafdhabar dhaqaale una baahan in arrimaha laga howlgalo soomaalidu waxay tidhaahdaa muslinoo run sheeg muslinoo run naga qaado waxa weeye dee maadaama xisbi qaranna uu yahay xisbi qarannada waa hanti qaran hadalka ay sheegeen dee kolle anigu sidiisaan u qaatay marka anigu sidaa ay xaqiiqiga tahay oo wafdiga rumaysan hadallada ay ku hadleen iyo barnaamijyada ay soo dhigeen ayaa haddana markan arrimihii usii fiirsada waxay soo baxay in sidan wafdigu ama u dhaqmay ama u hadlaya ay gebigeeduba iyadu tahay tashakiga abuuraysa hadda waa laga yaabaa in ay daacad yihiinba laakiin soomaalidu waxay ku maamahdaa nin guntu xume inuu wax qarsanayaa la moodaa guntu xumaan baa meesha ka muuqata sababo badan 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 baana ka fakiray oon aad uga fakiray laakiinse kuwa muhiimkun baan ka soo qaadanayaa ta koowaad aan isweydiino horta xoolaha maxaa loo xidhay dadba waxbay soo sheegaan qaar baa halkan hub soo sheega qaar baa idhahda hubka yeman tegaya ayaa soomaaliya sii mara qaar baa idhaahdaa kan kale laakiinse sababta xoolaha loo xidhay dee dowladda sacuudiga way soo qortay iyadoo qoran baa lahayaa oo qodobaysan oo cad xanuun baa loo xidhay xanuunka noocu sii yahay iyo noocu ka sii yahayna waa la soo sheegay waxaana loo soo gudbiyey hay-adaha caafimaadka khuseeya marka horta qodobka koowaad waa kaa haddii la doonayo in la daweeyo oo sacuudiga lagala hadlo ama cid kale lagala hadlo xoolaha la xidhay in la furo de waa arrin caafimaad arrin caafimaad un baa lagaga jawaabi karaa horta marka hay-adaha caalamiga lala kulmayo ama ummadaha caalamiga ama dowladaha silsilan inagu aynu haysano maaha dadku iyagoo socduun dad uma tagaan ma idhahno abaaraan kala hadlayna inta miis la fadhiisto dadku proposal bay qoraan proposal baa la diyaariyaa sharaxan oo cad oo qeexan oo waxaad rabto oo maaliyaddiisii wata oo laga sii saxeexay dalka oo cid kasta wata proposalkaasaa la hordhigaa proposalkana dowladaha loo tegey ama hay-adaha loo tegey habeen iyo laba habeen midna kuma abruuf gareeyaan waxaa laga yaaba inay dhahdaan miisaaniyadda kal dambe ama miisaaniyadda kal saddexaad baanu ku daraynaa si kal saddexaad ama kal afraad mashaariicdaanu fulinayna uu qayb uga ahaado marka mashaariicdaa daama dowlada ha usoo dhiibaan ama ngo ha usoo dhiibaane laakiinse proposal cad oo la sameeyey oo miiska lasoo saaray oo sharaxan oo inta beguu ka kooban yahay inta miisaaniyaddiisu tahay gobollada uu ka hadlayo inta gobole laga hadlayo waxa uu ka hadlaya wuxuu yahay ma balliyaa la qodayaa ma ceelal riigagaa la qodayaa ma dadka reer miyiga ayaa baabuur loo dirayaoo laga soo rarayaa dhulkan ay degan yihiin oo loo rarayaa dhulkanoo degan ma lacag baa la qaybinayaa ma diyaaradaa intay cirka tagaan daruuro artifisha la samaynayo roob soo daadinay de waxyaalo badan baa la doonaya in la sharxo yacni waan tegnoon saddex nin oo cadcad unbaan la soo shiray boqol sanoodun baa dad cadcad lala shiraya haddii ay dee sida abaari ku tegayso taasi waa halkeeda qodob kalaa imanaya hay-adahan aynu had iyo goor la xidhiidhnaa laba nooc bay u qaybsamaan intergovernmental agency iyo inter agency safaaradaha u n-ta bangiga adduunka hay-adda i m f afartaasi waxaa loo yaqaana intergovernmental agency cilaaqaad lama leh n g o iyo xisbi iyo urur iyo waxba aqoonyahan maxamed cali bile ayaa faahfaahiyey isagoo diray mas-uuliyiinta xisbiga wadani isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi aqoonyahanku dhanka kale wuxuu ka hadlay xaaladii siyaasadeed ee dalka cismaan axmed cismaan star t v hargeysa